saad ula socotaan runtii maanta wafti weyn baa nooga yimi federaalka iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya runtii waftigaasu waa wafti wasiiro iyo agaasimayaal iyo saraakiil kale weeye waxana weeye sanadkii waxaanu qabanaa saad ula socotaan shir weyne baanu qabanaa haddaanu nahay Puntland siiba wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta shirkaasu had iyo goor wuxuu ku saabsan yahay in la qiimeeyo tacliintu siday sanadka u socotay sanadkii tagay ay u socotay waa shir dib u eegis baa la yiraahdaa qiimeynta waxbarashada maxaa laga qiimeynayaa waxa la sanadka la eegaa waxay qabsoomay oo wasaaradda waxbarashada u qabsoomay ayaa la eegaa oo dhinac kasta hadday ballaarinta tahay hadday tayada tahay hadday siyaasadihii loo dejiyay ay tahay in maartay lagu si fiican loogu socdo in kale hadday kororka ay tahay ardada maartay ay kordhayso baaxadda hadday tahay magaranaysa dhismayaasha macnaha qiimeyn dib baa loo eegaa wixii uu qabsoomay taas waa qodobka ugu weyn qodobka labaad waxaanu qabsoomin waa la eegaa oo markaas suurtagali waayay iyo sababaha ku kalifay inaan waxaas u dhicin sida darteed dood weyn baa markaa halka la galaa hay'adaha caalamiga ka soo qayb gala dadyo badan baa ka soo qayb gala inta maartay bahda waxbarashada waxtarta oo dhan baa ka soo qayb gala hadday deeq bixiyaal tahay hadday kuwa u adeega tahay maartay ka nala hawlgalo saaxiibadan la ah marka halka wixii qabsoomay markii la arko waxaan qabsoomin ba markaa aad iyo aad loo falanqeeyaa waxay noqotaa caqabadaha markaa in xal loo helo dooda markaa halka la gala insha Allah waa shir aad iyo aad u weyn berito insha Allah ayuu dhacaya BDRC-da ayuu berito insha Allah ka dhici doona laba maalmood buu socon doona insha Allah marka waa shir aanu maartay rajo weyn ka qabno inuu mira dhalo oo maartay caqabadaha jira lagu xaliyo Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran